Assalamu alaikum asxaabti daqaaliga a sharafta leh kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabey maanta waxaan idin wadaa canjeeradaana u jeedin maasha allah inaba caadi ma ahan waxaana kasoo bisan doonaa bariis ka faa'iidaysi wacan soo dhawaada asxaabti daqaaliga ah haddaad ka heshiinna fadlan subscribe ii saaraka kambaleelkana taawasan waxaan usoo dhigi horey kugu soo dhacaan aadaana ugu mahadsantihiin daawashadiina haddana aan u gudagalno videoga. Asxaabey meeshan waxaa ii yaalo koob bariis. Koobkan bariiska kowdi hore waxaan sameynayaa waa dhaqayaa insha allah. Asxaabteyda bariis ayaan ku dareynaa maanta canjeerada suubinayo marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaan u maleynaa inaan weligaa samaysano canjeero saan camal, soo haddaad samaysani commentka hoos iigu soo qoraa. Marka asxaabey bariiskii baa qoligan ku shubay, waa dhaqayaa si fiican. Markaa u dhaqo saddex jeera dhaqayaa, dabkaa saarayaa, dabkaan saarayaa, waan biyaan ku karinayaa. Bariis cad camal markuu uu jileec noqdo ayaan shiideynaa insha allah. Markaa faa'iidaysi wacan walaalahayga, saddex jeeraan soo dhaqay waa kana, nadiif waaye bariiskii. Haddana waxaa sameynayaa dabkaa soo saaraya, markuu soo karo aa mashiinta kusoo shubeynaa. Waa kana asxaabteyda mashiinta kusoo shubay. Waxaan ku daray wax yaroo sokor ah iyo cusbo iyo buraa hoos uga jiro oo yar, burkuma badanin. Marka asxaabteyda waan shiideynaa haddana waa kaasa. Ila socda walaalahayga qaaliga ah, waa kana burkii markaa soo shiiday iyo bariiskii yaraa saanayuu kusoo baxay. Geesa iska dhigeynaa ilaa 20 daqiiqo markaas kadib insha allah. Haddana waxaa suubisanaynaa asxaabteyda baradhadii lagu cuni lahaa. Meeshan waxaa ii yaalo 2 xabo baradho aan biyo kusoo karkariyey, jileec waaye, biyaan kusoo karkariyey. Basal 1 xabo aan si waaweyn usoo jarjartay, basal 1 xabo. Meeshan waxaa ii yaalo waa xawaaji, huruud, cusbo iyo kabsar caleen. Intaas ayay ka kooban yihiin akhyaarteyda sharafta leh. Marka baradhadaan jajabinaynaa kowdii hore. Asxaabteyda daal rabtid gacanta waad isticmaali kartaa, laakiin baradhada aaday jileec u tahay. Marka waa fargeetada xataa way jajabinaysaa. Marka faa'iidaysta walaalahayga qaaliga ah, birtii aan ku karin lahaana dabkii ii saaran tahay. Waa kana wax yaroo saliidaan ku shubay, haddana xawaaji dhuudhuubaa ku shubay wax yar, basashiyaa ku shubayaa, xawaajiga carafuu ka dhigayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaad rabinna waad iska dhaafi kartaa, toonaad ku bedelan kartaa. Marka waa kaasa asxaabteyda. Basasha ayaan si fiican u karineynaa. Cusbaa ku daray, kisyar oo xawaaji, kisyar oo huruud. Si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa. Intaas markay isku huuraan isku karaan ayaa baradhadii gadaal uga dareynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana baradhadii waa kusoo riday. Asxaabey waa inaad si fiican isku dhex gelisaa. Cabaare ii saarneed. Marka asxaabteyda qaaliga ah way isku huurtay maasha allah. Asxaabteyda dab daciifa ku karinoya, marka inay si fiican iskugu huurtaa rabaa. Adi wax yar kadib kabsar caleen ayaa korka uga shubayaa oo carfis leh ah. Haddaad basal rabtidna basalaa korka uga shubaysaa. Marka asxaabey waa kasab, baradhadii saas ayay ku kartay. Waan ka dejinayaa insha allah. Meeshaana birtii ay karkartay canjeeradii aan ku bilaawanay. Bismillaah, waa kaasa xabadi koowaad saasay kusoo baxday maasha allah. Obviously dadka dhan way kasaayaan sida canjeero loo habee loo kariyo. Marka uma baahna inaa wax badan idin tuso. Asxaabteyda qaaliga ah, I hope waad ifahanteen. Marka insha allah.
faa'iidaysi wacan walaalahayga khaaliga aan jeclahay. Soo dhawaada markasta, soo dhawaada. Waa kasa asxaabtiida canjeerada saasay ku soo baxday quruux maasha Allah. Kullina saasay ku dhameystirayaa asxaabtiida. I hope waad ka faa'iideen maanta recipes-ka idin soo galiyay. Video-ga zaid mu u dheer u gaaban yahay markaa. Insha Allah ilaa dhammaadka fiirsada asxaabtiida aad aad u mahadsan tihiin. Saanay ku soo baxday canjeeradii. Marka asxaabtiida I hope waad ila socoteen canjeerada maanta. Easy way, wax yar ay ka duwan tahay canjeerooyinka kale aan soo galiyay. Tan waxay bariis aan ku daray xoogaha bariis. Marka asxaabtayda, I hope waad ka faa'iideen videogan insha Allah. Dadka ishiin like dhaha, share dhaha, walaalihiina kala sii wadaaga insha Allah. Aad aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Maraqas wada lacbilaash yar. Kan geeska iyaalan waa baradhodii aan idinla sheegareeyay iyo canjeeradii waaye. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiiso leh. Bye, love you all.